xariga uga gooyay jaalasiyad waxaa ka mid ah kulliyadda culuunta siyaasadda oo ay tahay kulliyaddaasina mid ay ka soo bixi doonaan kaadir u bisil dhinaca siyaasadda ee dalkeena isla markaantaasina aqoon u leh siyaasadaha xagga maamulka ee dalka iyo kuwa dabadaba oo taasina ay tahay mid qayb weyn ka qaadan doonta xagga kordhinta culuunta siyaasadda ee kaadirinta siyaasiyiinta ah ee dalkeena lacagta ku baxday waxa ay tahay kulliyadda culuunta siyaasadda ee jaamacadda ummadda ee dalkeena boqol iyo dhismaha kulliyadda culuunta siyaasadda ee magaalada muqdisho uu jaalasiyad furay dowladda aynu saaxiibka nahay ee shiinaha iyo dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga ah ee soomaaliya iyadoo kulliyaddaasi ay ka kooban tahay qaybo kala duwan haddii ay ahaan lahayd dhinaca xafiisyada dhinaca meelaha wax lagu akhristo ee laibrariyada iyo dhinaca qolalka jiibka ee ardayda halkaasi wax ku baranaysa loogu talagalay iyo garoomada kale ee ciyaaraha iyo dhinacyada kale ee baararka iyo kuwa kale ee faakahaysiga intaba waxaana ay tahay kulliyadda culuunta siyaasadda ee xariga uu ka jaray jaalasiyad ee mid si weyn loogu bogay oo casri ah